yiyen ben. Ve benden bir hosta sidir götürüm kendimi. O kudrenin sidir diyaretin yüreği ve sonra başa bir parıyor da sönar eder. Götürüm tutun kendimi. Ve malın ve deyim iyi mamuz kuretten man şahri ve sönar eder. Ve malın kof kastı o muadın ah kalbi ise bu harda. Ne abkul ulkan ahu. Ve malın ulkanlığı alır ve sönar eder. Ve malın şahri ve sönar eder mutiye ödedi ise. Sidi iyo tuwan kami, kuriya sagal babo iyo kuriya sagashadi, khair somali lan, waha ubrini, wasan, or kusultan, ee yagi, arawna harista ali sumulu, dun arbeo, ee aha, waba bariye, bili isan, maalim bukhran. Kini ka barile, baadi ka lehra, ee bukulta guriya, waba ba isa. Karena itu semua ilham walau bukan dari calon wakil, okey koran hisbio, kena ilham cina garson, ia hukum kucur tertutup ini, hukum itu terbang akhir tanawat, ia hukum terbina semua ilham, ia hukum mereka kau malam terbang wakil, hukum itu terbang syariah, wakil, hukum itu ubu sahaja, isu orang cina. هم دورشو حر إيه حلال آه أو كل إف إيه نادر آه قارد أفريكا إيه أدوه إبرو كميدا لما أنتين وحد كمد إسان مهد إسمها تلكين مبادة من مبادة إلى عرم تحرير الدين وحا إماء البحادة سيدود يتون كمي أو آه ما أنتين قوشة دارني إيه بحرير الدين الله سيبقى مدن ياري يمروني انتا كدب وحمايا كوردونا اريا قوة قول الله دولة دنوي دولة دنوي وأول شعب كؤان من فرنتي لا حكومة سألوه رميسو أذيك البرشو أوهفا شعب رسولنا لله وححم عليا وقول إيا عبو كإلا عليا بهذا عافماتك وصبحه iyas waxba u taagan daryeelka caafimaadka iyo mawaadiga igasta oo sanadkii 2019 kii dakhliga xukuumadda koobnaa maadaama dhibaatooyin badan jireen oo si xoogan uga xidhnaa hadara xukuumaddu waxay xoog saartay in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku waajibaadka us ee hayaan ay u qabtaan qaranka oo wixii loo heli karaba aan wax hoolgaha kan waxaa rakoor loo qaaday أريد برشلة عافماتك سنة كين عافي وقال كيبا كوريا صدر إذا قلنا إذا حرم أصد لن أقربيين لضيع تلين قاهرين تلين دمان قلوه وقلنا لقربيين بس بتعلينا واوين وحب رشلة وحب رشلة وحب كوريا وكوة كوريا بربارية دالينتا بانا وحب رشلة او كسرت ومدين المبلغ إيه جهلية او جارسيزا افتين كاقوانتا إيه هرادينتا همين الفرد إيه هرمالي تدلكين حكوماتو وحيسك اكسارتي هرمالينتا إيه دمونيسكا دوسيالا كور اقاليدا غرقك وحبرشالا تيينتا معلمالا إيه وحيدا قالوا موهره غرقك ودعا او وحوالي لحقالين وحانا ميبودا داري إيه لك كوربيتنا معلمينتا إيه قلولي ولا وحا ربطني إن أردو البرسيالة الخاصة لماذا القوانا لجارسيو تدربو ومهجورها وأي دولدو خرشتو وقادو كواسر ومدين مليان يلو بقول قلدو وحا وحبرشد يلو قادو إن كان بلا أفر بقول الله أفر يبرتون أردو وحا قلو قادو برسيالة خير قرائة ولا ليال سأليك بشر مرود دارو إنما قادر فأدى كتيرة أو نقارة أو حارو كريهين اعتراف عن هيسن أن أدوك لما عنها ليس نقارها سيبقى أدوك يكو ورمتك إيلا أو ماتا أي عدنا إنو شيئين ديلا نقول هذا هاي حتى يبقى عارف تيها دو دولة هاي طورها هذا لا دولة البرن أيو كان كان موجيه إنو كان قادر أليه بشر وحد الله بلا ويبرا سيدتك أو أمارو كل هذه أو هم كل هذه ولا نقول لها علم بيو. دولة حكومة كل يوم تكاد يسوي
ina musalaha la wariyay maayo taka poqolkii shan iyo toban gaarsiino ina wuxuu saaray dhulkeena beerleyda ku yaraaxsan ina nolosha xoolaha casriyeeyo oo ay ina socoray nolosha hore ee guyaaga maadaama roobab yaraadeen qaraabaha waxay nagu waajibaa ina xoog iyo xoolaha isku geyno hab casri ah oo xoolaha loo dhaqo oo la dejiyo oo tayada soo saarka ay ka badato tartamada iyo sidoo kale beeraha ina casriyeeyo oo wax soo saarka hektarkii uu ka bato intuu maanta yahay taana qaranka xukuumadda iyo ganacsatada oo maanta cuduudda maaliyadda dalka haysa iyo aqoonyahan markaynu isku jirno ilaahay idankiiwa ka magarin doona khayraadka dalka walaalayaal waxaa la sahliyay dalkeennu inuu khayraad ceegaado hadday tahay iyo hadday tahay bitcoin iyo hadday tahay gaasba waxaan u baahanahay inaan ka yiraahdo dagaalkii dadka lacagta iyo aqoonta la geliya wax soo saarka macdanaha iyo batroolka oo ay dowladaha aqoonta iyo maalka lagu dhaama inaan ku gasbanno inay dalkeenna maal geliyaan oo aynu kaga soo baxna khayraadka taasi inaga nagu xiran tahay kuma xiga dowlada kale cid kale waxaan nooga baahan yahay inaan noqono dal ammaana isku kalsoon midaysan horumarkiisa raadinaya cidda u timaadaana ay ammaan ka helaan iyaga iyo xoolahooda kala heli karaan reerkooda hadhowtana xoolaha kala baxaa walaalayaal taasi waxay nooga digaysaa khilaafaadka dhexdeenna ah mucaaribada mararka qaarkood iskaga qaldanta qofkaa tartamaysaan iyo qaranka in la duniyo mucaaribku waa loo baahan yahay waa miisaanka siyaasadda xisbiga mucaaribkii waa ina dhalinaa xukuumadda oo ilaahdaan dagaal laakiin maa mucaaribka inuu dhaado qaranka dhehda dunya haddaa kursiga ogaado taasi waxaa ahaa maamulka suuqa sarifka lacagaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo baa ka dhexe iyo suuqa sarifka lacagaha oo iskaashanaya una adeegaya danta shacabka waxay awood u yeesheen inay hoos u dhigaan sicir bararka 18-kii may 2018-kii sicir bararku wuxuu marayay boqolkiiba 19 18-ka may 2019 maanta sicir bararku wuxuu hoos u dhacay oo la gaarsiiyey 7.7 taasi waxay sheegaysaa inuu shirinka soomaaligu 42% kordhay waa jirtaa weli cabasho ka imanaysa dadka wax iibsada ama consumeriska iyo dayarta ah oo lagu doonayo haddii uu sarifkii shilinku hoos u dhacay sarif bararku maxaa ay u dhicilaadahay miciishadu waa la baarayaa waxaana u baahan tahay hubsiimo in dhanka walba laga helo way lownahay ganacsateedeen waa la dabarta umada kuuli kara inay dadkooda ku xidhiidiyaan cuntada waxaase jirta maadaama aan lahayn ictiraaf oo si maribaaran kara ganacsateedeenu mararka qaarkood waxay soo qaadaan oo dhowr bilood iyo saddex bilood ay kusoo tala galaan oo qiimihii hore ay kusoo galaan taasoo haddii dhibaanka raacaan khasaare kula kulmayaan hase yeeshee waxa imika wajir hawshaa u wadaa inay xal u helaan wasaaradda horumarinta maaliyadda baanka dhexe jambar maarata rugta ganacsiga iyo ganacsada oo dhan ilaahay iyokii waxaa rajeynayaa in ay keenaan xal ummadeenu ku faraxdo oo ay nololoto horumarinta kaabayaasha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa la bilaabay dhismaha iyo ballaarinta dekedda bergala si ay u noqoto dekedda weyn oo casri ah oo la tartami karta dekedaha go kale ee gobolka ku yaalla iyo kuwa caalamkaba wuxuu qorshuhu yahay inaa casriyeeyo ballaarinta dekedda bergala qayb waxaadle ka qaadan doontaa dhalinyaradarintooda iyo isku-xilka dalka ee mushaarka ahay waxaa la bilaabay dhismaha jidka ganacsiga ah ee muhiimka ah ee berbera corridor oo halbeeyo u ah iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka waxaan uga mahad celinaynaa dadka qalabka somaliland shirkadda b b world oo kusoo dhiibatay inay maalka intaa la geliso dalka jamhuuriga somaliland oo aan la ysan cabsanayn oo xataa aan insurance lahayn aad iyo aad baanu dowladda imaraadka iyo b b world oo hore hadda qaynaa dowladaha kale wax kusoo darsaday oo uu ka mid yahay dalka u k oo qayb ka qaatay liiska corridorka mahadnaqaynaa dowlado badan oo si gaara wax ugu tahay oo ay ka mid tahay dowladda jamalka oo dhisaysa ama dayactiraysa qayb ka mid ah berbera corrido walaalayaal amniga iyo nabaddu waa nolosha la korotay amada kala duwan ee somaalila waa jihada xaalka nabadgelyada iyo amniga dhismaha qaranka ina wadanka
أولا أدو مضا حكومته إيهو غوطاس أكسون وحي كتن رفستي دريالك قلبينتا إيهو كل قريبا مولك إيهو مرد قسيا كل قادستا تابرنبيونا إيهو أقوانتا إلى مرد إلى هيرتو أغسفي العرب مما يستركا حيركا حقسينتا إيهو قبكا إلى مرد قسيا حيركا أسقوين كهوريا لا قرح بارلمان في سؤالنا محيبته مضمانتا يا حقوك أيها العلماء بركة سومالية وحرم وحيا أبا الوين وقلب ويل وطبيحة بركة سومالية وح وربا وح أوليا اسمها طريالك حق سنتا يا كرامة انت علماء بركة سومالية دول لما انت وحي وقصونا العلماء بركة سومالية ايك دولي كل انتان يا نقوه نبضا انت يا استغلماتك بألها تبعتها إيه أو كفر تجاهية ذن بينا ياشا أم يخلق القرنة انت هو حوضة إيه أو كدفاعة ذلك عدوة ست وصعة إيه ست البوضة أسوه إلهي دولت إيه دولي نبا إنه آد إيه آد وجم قلنا عيد مرة كل مرة ينا بضا انت إحبين إيه كفر تجاه ذن بينا ياشا دولت إيه الشغل وحا إنه واجبة إنه أنت أمير مسوي وتيت سنوه أولوك عم بلك دور تغنى على بعيد من سومنا هذا خيرين يا أم الله دور شيك سيد الله سعطان قرنك سومنا وحكم سيهي دور شويك ووقت يولي لن أبطل دين باع دور شويك وإبارته سياسيات ووين كرتا جيد سعطة ديمقراطية إيام الدولين مضمانة وإن أينه كبه روح قد يرد يبقى رئيسي أو المسلم قرن ديمقراطية أو السنبع مواه دور شخور إيا حرارة لما دور شخص كسيت كان أسانت كان دبا يا قد يسأل بشيسان حزب الكومية يا حكومة ديسو وحا أي فريين ضمان وحي فقسو آدي ميسانية إيا حربة وحا كالي أوي أكبرين ضمان سو تشيرتي أحزاب تقرأ كأي معارض كأه أي كتب بلين إن حزب يكون يحبون كسو كتن أزوان وكتن يجتان وحنو أقبل لي إن تلان الكوميشن كا لكربيو أو لمدر الله مصطبع كدو هاتي الله إله وحنو أقبل لي إن كوميشن كا عصب أي لدورنا إيوه وقت إلا دورنا إيوه صوهر كبار إيوه أو بيش أو بس كل دينا لبلانو مقا عادي دولنا وحنو أقبل لي إن كوميشن كا عصب أو أبطول دور شويكا marka kii hore waqtigiisu qabaado waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb qaadano oo nolol wanaagsan doono sameyno wax kasta oo suurtagal ah oo ay xisbiyada mucaaradka tabanayaan oo doorashadu loo qabto qabsoonto waxaan aad iyo aad u mahadnaqayna oo bogaadinayna xisbiga uuci oo ahaa xisbigii noogu dooda adkaa ee waxa soo dhan noo galaysiiyay oo ka qayb qaadanaya maanta doorashada isha November hadii Allah ilaahdo aadi aad baan u dhowaynaa jeesiga waxaan ugu raaqaynaa xisbiga wadani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isaga taageerayshiisa waa walaalayaal in aad doorashada ka soo qayb gashaa waxa la yahay aad uga codsatay waa dhameey gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga wadani oo si gaar ah u diiday doorashada waxaan leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliyay qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxaa kaloo ku dhiirranaynaa gudoomiyaha xisbiga sharafta miyaanaha wadani gudoomiyahoodu inuu mar kale ka soo qayb galo maalinta sanad guda 18-ka soomaaliya waxa siyaasada arrimaha dibadda waxa tilmaamaha u ah deris wanaag isxaqmowl iskaashi dhaqan dhaqaale iyo ilaalinta nabadda nooshaha gobolka iyo adduunka soomaalila waxay u fulinaysaa cid kasta gacawlaatino iyo saaxiibtino dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka waxaan xoojinay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jaalaysa qaaradda afrika waxaan u aragnaa in baadidoorka ictiraafka soomaaliland xooggiisa la saaro dalalka afrika waayo wax la yidhaha oodi afkardu waxaanu caddaynaynaa afrika in soomaaliland ay tahay dal ku dhisan xuduudihii gumaysiga
تاس أو وافقسن أهلية هي شرع بقول الله أول كميه وأفريكا دول خلينا ضمان شروطه ويبقى هنا إن قدرتي وقرن إلى حاضر حكومته واحد قاضي تلابين وحقوقه أو المدر درجلين أيوه حلو كباش عرب كبارا واحد لصقتها وفودة تلوى البضن أيدي ولماسينتا فصوا بقول أيدي الكينا أردت على زواح المرأة قطهاي درجلينتا هي خوشينتا سياسة دارنا الدنيا ولا هذا كالصومال لان إيا صوماليا واحد ملقته إن عالمت بلو كيسو قواق صدي إن لتشوغوه وقت كيلا كالبور لها صومال لان إيا صوماليا ولا ليالا Somalia iyo Soomaaliland iyaga oo xor laga dal ah oo Ingiriis iyo Talyaani kala gumaysan jireen ayay midoobay lixdankii soddon sano oo toban sano dagaal ku jireen labaatan sano ciid iyo safar si ay cala ahayd ayay midaysnaayeen dadkan dawladdu dhaxalay buuxday siddeed iyo labaatan sano ayay kala maqan yihiin tagana tan secretary ee farmaajiga khayraha waxa uu sheegayna bal aqliyadood siddeed iyo labaatan sano ayay labaatan kala maqan yihiin dadka maanta nool laba dal ku nool dadka kontan jirka ah ee Soomaaliland jooga wuxuu garanaysaa iyo Soomaaliland ayaa ku jirta oo si xoreeyaysa profur hadmadi iyo khasaare ka jira waxa ku soo gashay xoo iyo wiil iyo waxa ay hadlayaan oo ninka maanta uu soo jooga kontan jirka ma yaqaan Soomaaliland midnimada hore oo wax soo caruur buu qahaa wuxuu ku baraysay Soomaaliland iyo Soomaaliland oo dalabay ilaa iyo waxa ma qaba dadka maanta uu sheeg ka taray waxaan leeyahay inta aad yaa siisay dibadda Soomaaliland soo dhaafay sanad uu tahay waxa ka urus oo ka hor oo laga khasaara badan sidii ay loo tagay kala maqreen ee aan caalam kara hayde ma xuroobi karaan ma ictiraafayno waa qayb laga mid ah ma aqluma maanta Rafka kala bogsateena iskuma karo dadka soo sara kala maqnaa waa ay cid la waa soo galay qasab ay soo keenay danta Soomaaliland iyo Afrika iyo geesu waxa ku jirta in labadaba hadda ay noqonayaan labada wax xor oo waa ee Soomaaliland oo waa waa la yaabaa ku qasab ku soo galay Soomaaliland soo yeeyo iyadoo oo mid la xaqarafteeda iyo kala leeyahay sababtu Soomaaliland waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya 82 sano oo ay kala maqnaayeen iyo toban sano oo dagaal oo wadiibada ku daatay in mashkaradda maanta lagu dhameeyo hal nabada Soomaaliland waxay waayay arabta xirda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin sidaa darteed waxay ku talinaysaa ragga maanta jooga taray iyo kuwa la aqliga ah in la galo sidii si nabada mushkiladda labada loo tartu lahaa ee ay u noqon lahaayeen labada dal xoran walaal ah dadka isku dhow waaba baayac mushkiladda wada noolaada isu xiisa inta colaad iyo fidmo laga dhex wada wada sidaa darteed waxaan ku talinayaa wadada awaa in wada